mas-uuliyiinta oo xilal kala duwan ka haya xisbiga mucaaradka ee wadani waxay ku eedeeyeen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaro inuu arrimo siyaasadeysan u xidhay mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee degmada Daare Salaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa kadib mar ay warfidyanada kula hadleen gudaha magaalada Hargeysa. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Inaan ka maareeyahay uu ku xidhay inaan taageersan xisbiga wadani uu ku xidhay dhar isboorti oo inamo ciyaartooya aanu siinay uu yidhi lagama bixin karo meeshaasi aanay ii xidhanta. Haddaba waxaa isweydiin leh inankaa sida la og yahay magaalada Hargeysa way biyolaadahay. Waxaa isweydiin leh inankii inuu siyaasi noqday oo xisbiga kulmiye uu u shaqeeyo oonu biyihii dadkii ay raadan yihiin. Oon ka eedeenayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo shaqadii loo diray aan garanayn, oo inankii xisbiga wadani u joogay degmada Daare Salaam ku xulay garamaanyo cadaalad darro ku doonayna inuu ku khasbo xisbiga. Waxaan leeyahay maareeya shaqadaada qabso. Inanka wakaaladda biyaha Hargeysa jooga waxaan leeyahay inaadeer kuwada meesa sidani aakhire la tegaya waa la isxisaabin doonaa. War ilaahay ka baq oo ummadaada u baq oo inaan dhallinyaro abaatee mustaqbalkaaga siyaasadeed u baq oo maalin aan maanta hayn baa iman doontee kadaad xadigan. Geesiisa mar ay warfidyanadu la xidhiidhay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daaro waxa uu sheegay inuu jiro ninkaasi la xidhay balse aan loo xidhin arrimo siyaasadeysan sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee loo xidhay arrimo amniga ku saabsan kadib markii uu calamageeyey goobo shaqada biyo ballaadhintu ka socoto oo ka caageen siyaasadda xilligan, isla markaasina hadda la sii daayay mas-uulkaasi. Waa Cabdiruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable, Hargeysa.